مثلا اسوق قمد وقت ما احتني كرسي وصبورتي وحاس ايانا لما انت بوا كايسنا وما احتني حدي بريغا ان وحقبنا او بريغا ان وحقبنا ارددا ددك وحدا او قبو اي دلين واض اركتين سيدي اللي بسيه انو كباين واقوما واقعوتي ننو مديما انو اسم مديمين سيدي كواس اللي بسيه ان او اللي بسيه تبر دران نقبتي سو عكستو ايمالا iskul ka udalala iskul ka udalala edeb lahada dad masakin anay somaliyan ku dhajirna somali barkeedi inu ko joogno inan ku dhax aradno inan ku dhax baahno kaba kula sadde u geeran ka soo qaatay gabar aan ka soo qaatay somali dhaxdeeda inu ku jira somali aanu sheegana maad ay usu miyano iskul ahayn miyano walaal ahayn miyano liigana xeyn halka li arko ina li soo dhaweey or baabo fuliira ay waad meel iskool grad ma wa ma singin maanta buuga ka dinisiin oo bulsho aad waxaan oo sidoo kuraasta iyo dhar uniform ka yano dimo waxaan buuga oo ma singin qirayo rajinaya iskool kina nool diso oo no hallo no hawe ayo baahanay aniga nooshina oo aftin nool diyo ayo baahanay wax barashadoodana ee gobol xumaab naga haysa kursiyaan rabaan wax kasta waa iska rabaan iyaguna wax balba inaan noo qabtaanna waxaan ugu daran ilmahaas iyo biilaanta badarnaanta na haysa oo gobolnaanta na haysa jiifumada na haysa aad leegti darantaaybo dawladdi inaan aragno maxaan arki laanahay yaa dawladdi inaan aragno odayaashi aan aragno Soomaali aan aragno mar la arkayna noo dhaxyimaada mar la arkayna noo kontrolo warseeg wax u qabtiin warseeg biyo u qabtiin warseeg gurri aad u qabtiin way guryaha la galo guryaha la fiiriyo walaalanahay idinkii unu walaalanahay waa isku tiirsanahay aniga oo walaalka oo meel xun seexanahay inaad adigana saddex dabaq aad seexato oo aad aniga bacad hoos iiso daydo taas walaaltina ma aha marka uu shaqeeyo garaadka garbahana la isqabsado la isuna gurmado waxaa hubaal ah in si wadajir ah loo gaarayo tubta guusha halkani waa iskuulka garaadmaal oo ku yaala kamka barakacyaasha ee Jubba ee duuladka Muqdisho sida ka muuqata hadda uma dhameystirna agabkii waxbarashada iyo qalabkii lagu yaqaan iskuulada duruufo jira laadigeed qoysaska ku nool kamkani waa kuwa danyar ah oo la daalaa dhacaya nolosha iyagoo u badan dadkii ay saameynta ku yeesheen awaarihii darnaaya ku dhuftay koonfurtiga bartamaha Soomaaliya iska daa in ubudkoodu helaan waxbarasho waxaa ku adag nolosha oo waxaa ka muuqata arad xoogan diif iyo dareen xumo intaba laakiin dhalinyaro damiir iyo dadnimo Soomaalinimo ku jirto oo aan jeeb buuran lahayn ayaa u istaaga rajo u bidhaaminta qoysaskan iyagoo u furay iskuulkan si ay wax ugu bartaan ubadkooda inkastoo aysan waxba ka agrin dhalinyarada haddana weli waxaa ka dhiman iskuulka agabyo badan oo u baahan in lagu caawiyo caruurtan lana geliyo hammiga waxbarashada ururka garaadmaal oo ay ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagoo arday ah haa hirgeliyaashii iskuulkan ma jiro cid ay ku tiirsan yihiin hay'ado dawlado iyo deeq bixiyaal badankoodna ma jiro wax shaqooyin sidaasi u buuran oo qabtaan balse qalbiga ay taajirka yihiin intii awooddooda ah waxay ku caawinayaan caruurtan waxay ka warbixinayaan waxa ku dhaliyay furista iskuulkan waxay habeenkii dhiiftaan meel xeryo ama meel ay ka samaysan yihiin bacyaal oo halkaas waxaa ugu dhuldhaco qabowga habeenkii dhacayo maalinkiina waxay ku nool yihiin qoraxda kagadan badan bacyaal iyo marooyin la isku keenay waa dad walaalaheena Soomaaliyeed oo soo barakicisay dhibaatada abaartii dhacday waxaa u istaagnay inaan garab ku siino anaga dadaalkeena dadaalna aan ku bixino wixii tabarteena ah waxaa sameynay iskuul waxaa jeclaysan inaan halkan ka hirgelin iskuul ay wax ku bartaan dhallaanka Soomaaliyeed oo si furi ah qof walba Soomaaliya ee maanta magaalada Muqdisho ama ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ama banaankiisa waxaa dadkan ay ugu baahan yihiin garab aad iyo aad u weyn waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho waa ujeeddiin waxay ku sugan yihiin ama waxay ku fadhiyaan saliyaal ma haystaan sabuurado ma haystaan kuraastii lagu fadhiisan lahay meel yar oo anaga aan u qaabeyna inay hadda waxbarashada ay kusii gaaraan ayaa halkan ka sameynay laakiin dadkan Soomaaliyeed khaasatan dadka barakacyaasha ah garab weyn ayay u baahan yihiin dadka waxaa diiradda saaraan waxyaabo kaleete
لكن waxaan ka codsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay inay xoogooda ku saaciidaan dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay maalkooda ku saaciidaan carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatada barakac ee dhibaatada abaarta dhacday ee saameysay halkaas waxay ugu soo carareen dhibaatooyin waxa burburay hoygoodii hantidoodii waxa burburay ganacsigoodii beerahoodii xoolahoodii waxay intaa u imaadeen anaga ayaa soo maciin bideen waxay ahayd inaan ka fikirno iyaga inaan u dhisno goobayaal hooygooda inaan ka fikirno ahayd waxbarashadooda inaan ka fikirno ahayd waxay ahayd inaan caafimaadkooda kontaroolno laakiin meesha waxaa ka maqan kontarool aad iyo aad u weyn meeshaan waxaa ka jirto dhibaato cunuga waxa iskuulka imaanayaa asagoo ay ka muuqato daruur fara badan haddee tahay dhinaca maskaxdiisa oo waa qof moraalkiisa oo niyad jabsan yahay haddee tahay dhanka hooyga ma haysto hooy fiican oo waxaa u jeediin inay dalka ama muqdisho dowladkeeda ka da-een roobab aad u fara badan oo halkaas ka saameeyey hooyga ay jiifan lahaayeen waxay u baahan yihiin garab in la siiyo haddaanahay dhallinyarada garaadmaal waxaa u istaagnay inaan waxay tabarteena aa saacidno laakiin annaga kaligeen wax muu qaban karno qof walboo soomaaliya waxaa dhihi lahay muruqaaga iyo maskaxdaada dadkan ugu kaalmay saacado yar oo iyaga la joogtid oo wax bartid waxba makaa dhibayso waxbarashadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ama sadaqooyinka aa weligood go-eynin haddii aad qof walaalkaaga wax bartid qofkaas qof kale wax sii bar ajirkaas adigoo kuusii socon doonaa weligeed marka waxaa codsan lahaa dadka soomaaliyeed inay garab siiyaan waa ogtihiin masiibooyin fara badan ayaa dhacay dadkeena moraalka ayay ka jabsan yihiin waxaa fiicnaan lahayd inaa garab ku siin inay helaan waxbarasho waxaa codsan lahay dhallinyarada soomaaliyeed ganacsatada iskuullada magaalada muqdisho ardayda kala duwan ee dhigatay iyo jaamacadaha inay dib usoo eegaan nolosha ay ku nool yihiin walaalahooda inay dib usoo eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin walaalahooda inaa diirada saarno dadkan waxaan awoodin inaan ku saacidno annaga maanta garab noogu baahan yihiin haddaa ka jiifan ama waxyaabo kale ku mashquulno garabkii ee noogu baahnaayeen ma helin waxaa laga yaabaa inaad heshid maalinkii aad 24 saac inaad 3 jeer ka badan aa wax cuntid waxaa laga yaabaa inaad iskuulka qarashka ku aadaysid iyo jaamacadda qarashka ku aadaysid waalidkaaga ay kaa dhiibayaan weliba bareeg laguugu daro laakiinse dadkan waxay ku nool yihiin xaalad aad u adag dhiirigelintaas adiga aa haysatid ma haystaan waa dad walaalahaaga ah waxaa fiicnaan lahayd waxaa ka codsan lahaa dadka soomaaliyeed inay garab ku siiyaan dadkan haddee tahay inay waxbarasho siiyaan caafimaadka gudaha magaalada muqdisho ayay dadkan nagula sugan yihiin waxaana ka buuxa dhallinyaro fara badan oo derbiyada iskala fadhiya waxyaalo maalaayacni ah waxaa ka codsan lahaa inay halkan soo booqdaan ee dadkan imaadaan xeryaha barakacyaasha ah dadka ku nool xaaladooda ay la socotaan oo la socdaan oo gaarsiiyaan waxbarasho annaga markaa aragnay caqabadaha ay ku nool yihiin markaa aragnay nolosha adag ay ku nool yihiin waxaa u istaagnay waqtigeena qayb ugu jarnay waxbarashada gelin aan wax barano gelin kaleetan halkan aa u imaanay inaan dadkan garab siino laakiinse annaga arday dhallinyaro ah arday yaryar ayaa nahay oo heerka jaamacadii dugsigii sar ku jiro laakiin hami iyo niyad ayaa u haynaa inaan dadkan la qaybsano dhibaatada qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu dadkan soo gurmado aad baa u mahadsantihiin ma haystaan nolol qurux badan balse waa ay qanacsan yihiin kuma fadhiyaan kuraas haddana waa ay faraxsan yihiin uma dhammaystirna agabkii waxbarashada laakiin waa ay hami dheer yihiin way daruufaysan yihiin sidaasi oo ay tahayna waa ay niidsan yihiin waxa ay sugayaan gargaar alle iyo garab soomaalinimo garaadmaal dhallinyarada waa ay tiryar yihiin balse waa ay damiir badan yihiin waa ay jaabiyar yihiin haddana waxa ay bilaabeen howl mudan in la dhammaystiro waxa ay muujinayaan in damiirkii dhallinyarada soomaaliyeed weli nool yahay waxayse mudan yihiin in lagu caawiyo hawshan beer walba oo la tacbo maanta miraheeda waxaa la gurtaa mustaqbalka rajo walba oo maanta la abuurana natiijadeeda waxaa la helaa beritoole cod dheera ay ku leeyihiin carruurtan
waxaan nahay wixii dalka ee caawiya waalidiinta ubadkan ee ku nool kaamkani ayaa iyaguna dareen qiiro leh kaga hadlaya sida ay u arkaan iskuulkan laga hirgeliyey xiradooda iyo sida baahiyaha weli ay u tabanaya. Waxaan u baahannahay walaalayaalow, annaga beedyaan joognay, beeralayaan ahayn, xoolalayaan ahayn, waa ka soo qaxnay, xoolihii waa kala dhumeen, beerihii waa kala baba'een, geedaa ka baxday. Inta wixii noogu soo orodnay meeshan waxaa la yidhaha Muqdisho, waa Soomaali baarkeedii, Soomaali baarkeedii waa. Waxaan oogu soo orodnay amaa wax nalayla qabtaa, amaa wax nalayla qabtaa. Aan meeshan oogu soo orodnay moogiye meel loo ordo waa buuxdaa, laakiin nafaa ku haysaa xamara ka dhee xamar gal islaan islaan ma waaye. Intaasaa unaguna keentay meeshan nimankan dhalinta eh kolkan meeshan soo galnay, dhalintii waa naga hoos qaadatay, wiil iyo gabarba ilmihii dhallinyarada ahay oo yaryar ka ahay tolkayba waa soo kala ordeen, waana noo qaaday. Ilmi keena la yidhi baalkaanaa nanoo dhisi, ilmihii keena la yidhi ilmihaan keenay, ilmihaan wax nanoo bari, ilmahaygii walaxaa nanoo bari, haddana nanoo barow hayaa. Waa midda haddaad arkaysano buugtaas iyo qalimahaas lagu safi, inagu ma yeeli karno, mana yuwaadno, tabar malihiin, far keligeedna fool ma dhaqdaa la yidhi. Dhallantii wiil iyo gabarba leh oo Soomaaliyeed, intii tabartooda ah, intii hamigooda ah, intii aqligooda ah, intii dhiiggooda ah, way kaceen, walaxayna la qabteen, walaxayna la suubiyeen, walaxayna baro hayaan. Waxbarashadaad arkayso haddaad adiga barato, ninkii ku baray kolkatay makaa qaadi karo, ba iyo tabariga haddaad barato ood macallinkii isgashiin makaa qaadan karo. Barashada horta saasay u fiican tahay, ninkii barashadaas ogaanta noo huri, kheyr alla siiyo, kheyr alla siiyo, ilaahay u jaaseeyo. Waynala qabteen, walaxaynala qabteen, walaxayna ay noo sheegeen, walaxay noo faa'iideeyeen, waa walaalahayna. Wixii noogu soo orodnay kii isugu ahayaan ka helnay, alxamdulilah, magan alla kheyr alla siiyo iyo kale. Midda kaleento fer keligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Waxaan u baahannahay aawi dowladdii, aawi hay-adihii, aawi bacdii waxagii kalento odayaashii, aawi anagu waxaan nahay baraka. Baraka haddii ziyaada tahayne wallaahi iyow ma dhegaysid. Beriga haddii wax lagu siiyey biri haddana waa taaganta, beriga haddii wax lagu siiyey biri haddana waa taaganta. Jiif ma qabno, waxaas ilaahay ugu og yahay xali ma ihin habeen horo. Kolkan jiifanni bahal haraan eh aa yartoo tayde gabar tayde al dhashi aasays u soo orday nuucsigii nuucsi maku joogsatay ma ogi, ma jaqilay saartay ma ogi, aas halkaa sanka aaga dhuftay dhag yartii boor saan haddaa la yaraa sankiyaago inta jooga egga horeba usugoo kheyr ilaahay qabi. Haddiis harraankii qaniini aad isla barara wixii oo dhan waaga la u beriyey harraan waayo. Anagu gogol ma qabno, waxaan hugsanna ma qabno, waxaan ku seexanna ma qabno, wax bacdii haddaba guri fiican ma qabno. Halkaas xuno laiskor saa saari aan anagu ku hoo'annaa, waxaasna wax bini aadan lagu hooyey maaha. Waxaan waa Soomaali, Soomaali wax ku taraya maagu inuu khaliic aan naguma tarayin. Wax allaala wixii qabtaan waa waxay Soomaali ku tarayin. Soomaalida lagu sheegaa waa nin nin lagu daray, war intaan waa Soomaali, intaan waa Soomaali. Haddii beriga aan wax qabno oo beriga aan wax qabno ardada dadka wax oo qabo ay dhaleen waad aragteen sidii u labisan yihiin. Anagu kuwaani waa kuwan waa qaxooti, ninooguma diimaayo, anaguna isuma diimayno. Sidii kuwaas u labisan yihiin aan ugu labisi lahayn. Tabar daraan na qabata walaalayaalo, dhallinyaradii iyo gabdhihii way na taageereen, walaxay nala qabteen, way naga naxeen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan rabnaa dowladdii inaan aragno, maxaan u arki la'annahay yaa dowladdii inaan aragno, odayaashii aan aragno, Soomaali aan aragno. Mar la arkabana noo dhex yimaado, mar la arkabana noo kontaroolo. Warseeg wax u qabtiin, warseeg biyo u qabtiin, warseeg goor aad u qabtiin, war guryaha la galo, guryaha la fiiriyo. Walaalaanahay idinka iyo anugu walaalaanahay, waa isku tiirsannahay. Aniga oo walaalkaa oo meel xun seexanahay, inaad adigana saddex dabaq aad seexato ood aniga bacdi hoos ii soo daydo, taas walaaltina ma aha. Walaalayaalow, waxaan rabnaa oon codsanaynaa inaad wax nanoola qabto. Masaakiinaan nahay unug, beeralayaan nahay unug, xoolalayaan nahay unug, wixii oo dhan waa naga dhammaadeen. Waxaan rabnaa inaad wax nanoola qabto. Ilmahaas dhallinyaradaas oo iskoolleyda wixii garteen adinka waaweynka ay ma garan waayeen, idinka waaweynka ay ma garan waayeen, waad garateen. Waxaan jecelnahay inaad gacan soo siisiin dhallintaas, inaad gacan soo siisiin. Waxaa la yidhi taxsi intii laiskiiga dhiidhiibo saddex qofood haddaa iisa dhiibto midka afaraad isagoo dhintaa u taga. Annaga iisa dhiidhiib ma rabno, in nanoola yimaado,
أو بعد ما شاس لجنة هذا ورسيت كل ناشيين وبيجي ما هي ستين وبيجي سين يجي النقدين ورمصلين من يجي بحسمين ورمحط بعنتي إنه نجرا تمام وبعنا المأجي مرة وحسين وبيع أنسين النقد دنا من أنا قلعة بيع كل يجوا أي أن لعق وكعينة لعقت أن لقبي يا هب يدم أنا جو عن وبعنا هاي كالمو وعن وبعنا هاي جرب خبشو وعن وبعنا نمكو النقد نمكو تليه أزير قلاص قلاص على صوب بربوري قلاص على صوب بربوري سدات قلق أسوسكو درس وأنا بقول سدات قلص أسوسكو درس هذا قلاص عوضة على كردجو واجه هديس برياني الله بس يا الله دمنا واجه عليه سدات يقول وادش قلص عوضة من لجتي حق إيه حق على جمر كلكس واجه بريان اللي هو بالله على ربع nan oo yar yaral annira annuka guriga geeski samaraayo oo dadka guubaabinaayo dadka guubaabinaayo ayiri gaada waayo quraanka guulo waa allah ganka ciisa ma yaabo ganka ina isku yaale waxba hadaan liisa galeynin gaar ma leega maro ya waxba hadaan liisa galeynin gaar ma leega maro ninkaas la rabo in la busay oo la irbusho iyo kuwan irbushaayo waa almaadar marka hadii kalbu waxba aad ii tareen walaal adiga la eegay joogaysiin hadda anagu waxaan u baahanahay dad masaakiin aanahay Soomaaliyan ku dhax jirna Soomaali baarkeedii inuu ko joogno inuu ku dhax aradno inuu ku dhax baahanno kaba kula hadda u gabaran ka soo qaatay gabar aan ka soo qaatay Soomaali dhaxdeeda ku jira Soomaaliyanu sheegana ma hadhay usoo miyaanu akh iskuul ahayn miyaanu walaal ahayn miyaanu liigana xeynin halka li arko ina li soo dhaweeyo oo baabuur fuul liira arud aan wal lugaynaayo ya aan wal lugaynaayo waxaan ka soo kacay jaamacadda lugan ku socda wallahi saddexda kun oo lagu raacay aan soo waayay aray baabuur ma lacag ma haste walaal uu isartay inta socota albiryan u socda nabi ilaahay limbo baabuurkiisa waa soo gatay ma kaalma waaba kiin kaalmada ooga imid waaba kii garab istaaga aan ooga imid war intii yarood gali kartaa dad walaalka u gali karin maxaa bacdi soomaali aad ka tahay walaalayaal anagu waxaan nahay dad qaxooti dad barakaa dad bacdi hood aan haysan guri aan haysan guriga waa kaas waa baalkan oo filibiinka hadii bacdi la bari asjoog labada bil asjoog waabo budadiisa kugu soo daadan budada kugu soo daadan gogoshii waa halaw darin ma qabno baa ma qabno ilmahayn xali siis ilaahay waa sidin u fadhi xali cidda dhan sidin u fadhi hooy kubaan yarka ah u darane allah isku ugeey ku ugeey kubeeyinka ay allah lagu magaa waawanka ah sidan u fadhini waan soo dhaqaaqay xeeradan aan soo kacay haddii aad wax ka helayso aan soo kacay marka walaalayaal annaga waa dhibaysanahay waa baahanahay baahi aan nahaysa jif xumaan nahaysa hoos la'aan nahaysa biyo la'aan nahaysa waxaan u baahanahay inaan oo kaalmeeyo oo aan nidaa allah yiraah nimin soomaali u dhashay inaan nahay aan ogaanni inaan nidaa aan rabno oo ku faano ma ogi inaan masaakiin ku dhex noqono soomaali dhaxdeeda ma rabno unuk haddii noqotana tolnimo darro waa tolnimo darro inuu ina qabsato mar inuu kardadaas waaga dhulka soo fafadhiya ardada waxaan arki jirni kokeen galno oo iskoolaha waxa ay aan tagno anigu walba miiska iyo wacadi waxa ay soo riyaalan miis intaas leeg iyo kursi ardiga intaas fadhiisan intaas fadhiisan nin walba taaskiisas ka dhigana buug nin walba taaskiisas ka dhigana waxa ay miiska iska saaran anuu kuwaani waa kuwaan goormaas dhiga walax goormaas waxayna nin walba ma kargis waa kuwaan waxay u baahan yihiin kuraas waxay u baahan yihiin inaan wax la baro inay rabaan haddii kuraas loo keeno oo nin walba kursigiisa isku fadhiiso kursiga hadda iska baaqdo aawo hebel halaliya waa la tawa laakiin federationkan wax tawaaya mar maxaa la galay tawaa aawo hebel aawo hebel aawo hebel waxaan u baahanahay ama ardayda wax nanoola qabto ama dadkii waaweynka ay waalidiinta ahay wax lala qabto anagu intaasoo u baahanahay sida ay u daayir yihiin oo maskax yar caruurtan saacadii yaraay aan la joogayna mana ima dareensiinin inay barakacyaal yihiin balse dareen farxadeed ayaa ka muuqda dhammaantood iyaguna waxa ay ka hadlayaan dareenkooda magacii Admaal Maxamed Ibraahin Alla Admaal Korn iskuulkan iyo ina waxan barad diyaar ma tahay ha dugsi quraan uu soo dhigtay ha quraantii u gaartay
أمبيا. ولي إسكول مريض. إسكول عادية. ماي. عمرك كورس. ها. كور ما تبغى لوسي إسكول دي أنا سا. بحد ريم سا. كراس الآن يو درير فلان. أنا ولي ذاك مقيم. ها. إن أرجع. دهنا يرد من ولاليه نا يجي سو كمبتي محل هذا. فهم بسني. ديار موت أنا وحسي برد. ما نوم بحسد ما. ها. محكري جنسة. غير الجنس. مستقبلك ما حاجة عشان أنا. مستقبلك أنا أين كنت؟ إيه. عند مالك هان قاسان محاوج عشان مستقبلك أنا غت مدح بين مارتا وزير مارتا أختر مارتا وري محنا قناسة جعشة. أختر. أختر أنا غت. ما يصير. مرك أن دي بقول أبنا التاريخ الصومالي ذا وحي دخن ولا عين كو أزجر جارا وأنا قاعد عنش شيء جرم تكسوين. إن كستوا قرن جبكي كدب أنا بدش عالحم أو كسل سن جرجر كسويستا ششيعة أن يرد أنا متكودا هو إن حتى أو سن جارن دقاد الله باتن جركا وحقي الدليل عدوين إن سو مالو سكوب فلين هدي إذا عن قبسان إن يرجلنا يجا سدوا كلا إنه عاونا سكول كاس ومعقول إنه كجرو أردد أسقف كي مدن لها سو ماليا مستقبل كدوية كان فقبا. أنت وحن جوجنا حرنتا بركة عياشة جوبا وحن هلكن أنيمد إن ديري قلنا وحبر الشذا أي بلابين أورك أنا يرذا جراد مال تاسو رنتي تلاو عصب أو دتك إن لبرو أقون رنتي حلقي بركة عياشة مهلس أقلين إلى ما أنت وحكوس عليهم الكور جرجال لكن ما أنت يوحي كذن بيا وح مناسبة dadkan wax la baro runtii go'aanka ay qaateen dhalinyaradan gradmal waa go'aan wanaagsan waa go'aan ku deesha mudan waxaan kale oo ma aragtay rabo aad u maasan waalidiintii ogolaaday inay caruurtooda ay keenaan oo ma aragtay wax loo baro runtii wax barashada waa furaha kaliya oo laga bixi karo dhibaatada iyo gaajada waxaan rajaynayaa ardaydan maanta loo bilaabayo wax barashada runtii ay karaan ay awoodaan dhalinyaradan taasoo waa in la baro qoraalka farta in la baro waxay ka bixi doontaa mustaqbalka inay ma aragtay kaalmeeyaan waalidkooda waxaan rajaynayaa dhalinyarada in lagu daydo ururkan gradmal waa talaabo ku deesha mudan runtii gargaarkana waxaa la yiraahdaa wixii awoodo aad bixiso gargaarka waxaa la yiraahdaa wixii aad karto maanta waxay baxsheen aqoontoodii sida ka muuqato magacoodii waa gradmal aqoonta ay kareen ayay maanta baxsheen ayagoo ku daray waliba in lacag jeebkooda ka aruuriyaan kadibna buugaag iyo ay ku soo gadaan ayagoo iskaashanaya gudahooda
runtii way mudan yihiin in la dhiirigeliyo waxaan rajaynayaa in meel walba la joogo loo mahadceliyo anigana waxaan u imid inaan dhiirigeliyo oo maashantihiin